Assalamu alaykum ashaabta ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyada caafimaadka oo aan kaga soo gudbino bogeenan bukaandeeq clinic magaciiguna waa Dr. Sharif Xidig hadii Ilaahay idmo muqaalkan waxaan uga hadli doonaa madax xanuunka waxa sababa noocyadiisa iyo qaababka in lagu kala garto in madax xanuunka iyo nooc walba daweyntiisa in qof markuu isku arko in uuna garto inuu yahay noocaas in dawadii uu isticmaali lahaa in madax xanuunka waxa sababa irritation ama damqasho ka timaada xuubka ee madaxa ku dahaaran iyo xididada dhiiga ee maskaxda in madax xanuunku wuxuu u kala baxaa noocyo fara badan kuwooda ugu caansan ee inta badana bulshada in ku badan waxa in kamid ah nooc lagu magacaabo tension headache ama madax xanuunka lagu magacaabo tension in sidoo kale madax xanuun lagu magacaabo migraine ama ee Soomaalidu u taqaano goonjabka iyo nooc kale oo lagu magacaabo cluster headache ama madax xanuunka noociisa lagu magacaabo clusterka hadii aan kala saarno madax xanuunka lagu magacaabo tensionka waa madax xanuun tartiib tartiib qofka ugu bilaawda inta uu hayo bukaankana ay waqti dheer noqon karto oo wuxuu hayn karaa bukaanka ilaa iyo 15 maalmood calaamadihiisa kale ee lagu garan karo waxa kamid ah labada dhinac ee madaxa ayuu wada qaban karaa oo labada dhinac ayuu xanuunka ka dareemi karaa qofku sidoo kale wuxuu dareemi karaa qofka madax xanuunka noocaasi uu ku dhacay madaxa inay wax kaga xiran yihiin oo kale oo labada dhinac oo kale in tabeebo uu xiran yahay oo kale ayuu dareemi karaa qofka sidoo kale wuxuu dareemi karaa ilaa iyo jeegada xanuunka inuu ka dareemo sidoo kale wuxuu dareemi karaa madaxa markuu taabto oo kale tinta in taabashadaas uu dhibsanayo oo culays uu ka saaran yahay madaxa ama uu xanuunka dareemayo calaamadihiisa kale waxaa kamid ah in shaqo markuu qabanayo iyo waxyaabahaas inuusan dhibsan qofka uusan madax xanuunkaasi sabab uusan u noqonin sidoo kale waxaa kamid ah calaamadihiisa in bukaanku uusan dhibsan dhawaqa ama iftiinka uusan dhibsan madax xanuunkan inta ugu badan waxyaabaha ugu badan ee sababa waa stresska isku buuqa iyo qofka welwelka iyo waxyaabaha la soo dirsa ayaa inta ugu badan sababa madax xanuunka noocaan ah chronic ayuuna noqon karaa waxaan ula jeedaa chronic-ga inuu daba dheeraan karaa waxa laga yaabaa bishiiba 15 maalmood inuu hayo ama uu ka hayo madaxa bukaanka hadii uusan dawo wanaagsan u qaadan uusan iska daweynin noocaan lagu magacaabo tensionka ee kamida madax xanuunka dawooyinka loo isticmaalo kuwooda ugu caansan waa kuwa xanuun baabiyaha ah lagu magacaabo sida ibuprofenka aspirinka iyo kuwa lamidka ah ee lagu magacaabo non-steroid anti-inflammatory drugs madax xanuunka noociisa kale aan ka hadli doono waxa lagu magacaabaa migraine sidoo kale Soomaalidu waxay ku magacaawdaa goonjab ama sidoo kale danjaf wuxuu kaga duwan yahay madax xanuunkii aan ka soo hadalnay asagu hal dhinac ayuu madaxa ka qabtaa waqti ayuuna ku soo noqnoqdaa bukaanka sidoo kale calaamadihiisu waxay kaga duwan yihiin noocii hore pulsation wax lagu magacaabo ayuu leeyahay oo xididada madaxa dhinaca uu hayo ayaa garaacmaya bukaanka sidoo kale markii migraine ama goonja bukaanku uu qabo wuxuu dareemi karaa araga iftiinka inuu dhibaayo sidoo kale dhawaqu wuu dhibaa qofka madax xanuunka nooca lagu magacaabo goonjabka qaba sidoo kale wuxuu yeelan karaa ama uu isku arki karaa qofka goonjabka uu ku dhacay qaba lalabo iyo matag waa calaamadaha madax xanuunka lagu magacaabo goonjabka ama migraine-ka uu isku arki karo sidoo kale madax xanuunka lagu magacaabo migraine-ka wuxuu hayn karaa bukaanka 4 saac ilaa iyo 72 saac ama mararka qaar wuxuu gaari karaa 4 maalmood waxa kamid ah madax xanuunka noociisa kale ee kuwa caansan kamid ah ee aan soo qaadan doono nooc lagu magacaabo cluster waa nooc kamid ah madax xanuunka area-da ama meesha uu kaga dhaco madaxa waa aagga isha wax calaamadaha lagu garto ama looga garan karo noocyada kale oo kaga duwan yahayna waxaa kamid ah in qofka uu dareemo in wax gelaya ishiisa uu dareemo oo kale ama waxyaabo durduraya ay jiraan isha gudaheeda oo kale sidoo kale waxaa kamid ah calaamadihiisa in ishu gaduudato ama baararka ishu ay bararaan oo kale dhiig fara badan inuu ka yimaado iyo sidoo kale in ilin badani ay ka qulqulto
in qofka in calaamadihiisa in ayuu ka mid yahay in dhamaan madax xanuunka intiisa badan marka laga reebo maagareenka ama goonjabka waa isku dawo oo waxa la siiyaa dawooyinka lagu magacaabo non-steroid anti-inflammatory drugs kuwaas oo ah dawooyinka in xanuun baabiiyaha ah sida ibuprofenka asbriinka iyo kuwa lamidka ah mararka qaar waxaa loo isticmaali karaa dawooyinka lagu magacaabo steroidka haddii cilado kale ay jiraan laakiin madax xanuunka noociisa goonjabka ah wuxuu kaga duwan yahay isagu wuxuu leeyahay lalabo iyo matag iyo waxyaabo kale oo lala xiriirin karo marka wuxuu u baahan yahay dawo ka duwan madax xanuunka noocidiisa kale sida kuwa mataga lagu yareeyo oo kale waa mahadsantiin